baarlamaanka jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kal fadhigan maanta u yeeshay ayaa waxa ay kaga doodeen dhowr qodob oo ka mid ahaa in la kordhiyo canshuuraadka laga qaado dadka ajaanibta ah ee ka shaqeysta waddanka jamhuuriyadda Jabuuti waxaana kal fadhigaasi u joogay xubno ka tirsan golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha dalka gudoomiyaha baarlamaankana waxa uu shir gudoominayay shirkii maanta baarlamaanku ay yeesheen xildhibaanada qaarkood iyo golaha wasiirada ayaa waxa ay goobtaasi ka soo jeediyeen hadallo ku saabsan arrintani iyagoo macno dheeraadana ka siinaya baarlamaanka waxaana ugu dambeyntii baarlamaanku ay isku raaceen in la kordhiyo canshuuraadka laga qaado dadka ajnabiga ee ka shaqeysta waddankan jamhuuriyadda Jabuuti sidoo kale waxaa goobtaasi aanu wax ka weydiinay xildhibaanad caasho dhabar oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka waxayna ka warbixisay waxa kulankani maanta uu ahaa iyadoo sidoo kalena ay ka hadleen xildhibaano kale oo maanta kulankaasi ka qayb qaadanayay ميكايل عبد الرشيد بره تلفزيون قرنك الصوماليات جبو